ula dhaqan dadka midii u wanaagsaneed ee lagu abuuray qofkii mutaystay ee kan kalaba adigu waxaad guri ku yeelanaysaa jannada ee qalbi walbo bani aadam leeyahay kama yeelanaysid guri ku kalsoonow in ayaamaha quruxda badan ay kuu dhow yihiin waxbana kaama xigsamayo haddaad u marto waddada loo maro oo ah samirka iyo adkaysiga waxa ay cajabgeliya dhoolacadaynta hooyo waxaase igala sii cajiib badan markaan sabab u ahaado dhoolacadaynteeda laba arrimood ayaa burburiya noloshaada oo kale ah inaad ku mashquusho wixii la soo dhaafay ama inaad ku mashquusho dadka kale haddaba haddaad ku mashquusho wixii la soo dhaafay waxaad dayacday mustaqbalkaada haddaad raacraacdana ama aad ku mashquusho dadka kale waxaad dayacday qayb ka mida raaxadaada micnaha istareexaada dadka waxay ku xaasidayaan 3 xaaladood markii aad tahay 1 markii ay dhaxli karin waxa aad dhaxashay yacni markay gaari waayaan horumarka aad gaartay 2 markii ay ka caajisaan inay kula mid noqdaan 3 markii ay awoodi kari waayaan inay ku soo gaaraan haddaba adigu noqo sida geedka miraha leh oo kale oo markii ay dadku tuuriyayaan asna u soo daadiya miraha ma helaysid deganaan xasilooni amni iyo raaxo ilaa salaadaha 5 waqtigood aad ka tukatid waayo waxa ay ka mid tahay tiirarka sacaadada albaabka liibaanta iyo najaaxa waddada guusha iyo buundada badbaadada ha sugan cid wadda kuu furta si aad u marto adiga furo waddadii aad mari lahayd haddii aad weysay wadda aad furatid adiga samayso waddo balse haddii aad ku jirtid qolka oo aad tirahdid wadda la mara ma laha weligaa sidaasi ayaad ku gabyaysaa marka hore ka soo bax qolka oo dibadda imow oo eeg inay waddada furan tahay iyo in kale waxaa dhici karta inaadan awood u lahayn inaad dadka tusiso jacaylkaad u qabto laakiin waxaad awood u leedahay inaad tusto ixtiraamkaad u hayso maxaa ka qurux badan inay ahaato dhoolacadaynta wejigaaga adigoo ka waayay qalbigaaga ha noqoto shakhsiyaddaada mid qarsoon oo qofna yuusan ku fahmin laakiin qalbigaaga ha noqdo mid saadiq ah oo runsheeg badan oo aan cidba wax yeelin waxaa jira sheeyaal tegaya aanan soo laabanaynin iyo sheeyaal markii ay soo laabtaan kadib aan sidii hore ahaanaynin ee si fiican uga fiirso go'aanka aad qaadanaysid marka hore بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء